waad salaama dhamaantiin meediha maanta halkan isugu yimid waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin aan social media ka maqlay oo ah warqad uu soo qoray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdiwaare oo u qorneyd xilka qaadis anoo ka jawaabaya warqadaas waxaan leeyahay waa sharci darro waxay ka soo horjeedaa dastuurka uu yaalla dalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle sababtoo ah mar haddii la gaaro kambeyn iyo lixda bilo ugu dambeysa dowladnimada qofna xil looma dhiibi karo qofna xil lagama qaadi karo iyadoo ujeedadu ay tahay in la ogyahay waxa maanta dhacay inay dhacayaan oo markii lagu dhawaado xilliga doorashooyinka dadka madaxda ah uu galo khalkhal siyaasadeed isla markaana ay taageero ku raadsadaan inay waxna xilka ka qaadaan waxna xilka u dhiibaan marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdiwaare war la qabaa xiisama leh waxaan kuwa adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u feelgaroobay ayaa hore u sameeyey marka ma shaqaynayso waa qodobka soo horjeeda dastuurka in qofku wuxuu isku aadisto qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damac ku jira isaga mid lamada uu ku jiro inuu xilka ka qaado waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo fashil ah oo horta lagu soo fashilmay anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo magacaygaba waxaan cambaareynaa dhaqanka xun iyo hoggaaminta xun ee maanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u baahan in dib loo dhiso waxaan leeyahay waxaad ku feelgarowday hoggaamintaadii ee dhinaca siyaasadda waxaad og tahay inaad wax ka qaban waysay xaanshidii adiga aad qortay ee aad guddoomiyaha degmada Buuleburti ku magacaawday ee aad Buuleburti geysay ee aad meel mari waysay ee 30 casho aad meesha jiiftay oo aad ku feelgarowday oo aad ka carartay ayaan muddo 7 maalmood ku soo dhameeyey adoo ka xun arrimaha noocaas ah iyo kuwo la mid ah aan waddanka ka qabtay aan gobolka ka qabtay ayaa kugu riday masayrka noocan oo kale ah marka waxaan filayay caqligaaga iyo garashadaadu inay intaas ay ka badan tahay marka waa nasiib darro waddanka wada leenahay waan u shaqeynaynaa yeelina mayno dhaqamada noocaas oo kale inay meel maraan muddadii aan meesha joognay waxaan ka qabanay mashaariic waaweyn oo waxtar leh kuwa kaloo badan hadda aynoo ballansanayeen waxa markhaati ka ah meesha maanta aad arkaysaan oo aan taaganahay kaamarooyinka ay hayaan noocay u taallo iyo standardkeedu waa aragtaan markaan imaanaynana waxay ahayd mashquul oo kale wax lagu tilmaamo waxaan leeyahay si degdeg ah ha loo helo dhismo cusub ee dowlad goboleed Hirshabeelle ha loo soo gurmado dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka sidii loo dhisi lahaa maamulka Hirshabeelle ee fashilmay annagoo rajaynayna ilaahay idinkiis in uu heli doono cadaalad iyo dhismo wanaagsan anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta waxaan rabaa inaan sheego 3 sano ee Maxamed Cabdiwaare uu joogay dowlad goboleed Hirshabeelle hal ceel uu qoday ma jiro magaalada Jowhar ee caasimadda ah dowlad goboleed Hirshabeelle ee aan darra tagay hal biibi taxta laguma soo kordhin ceel warkiisa iska dhaaf intii joogaa ka qaxday waddadii furnada xirantay wixii la qabanaya qabsoomi waayey marka Hiiraana warkeedaba iska dhaaf wuu yimaadaa markuu yimaadana wuxuu u yimaadaa danooyin kale isaga u gaar ah oo kulligoodooda ah wada lagooyo ma aha qof runtii ujeedadiisu ay tahay inuu shaqeeyo ama ambition ee damac siyaasadeed leh waa nin damac dhaqaale caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku beesgaraysan yahay qof noocaasna ma noqon karo leadership oo dalka dadka dhisa aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin waxaan ilaalinaynaa dastuurka waxaan u hoggaansamaynaa qawaaniinta dowliga ah haba yaraatee
wax aqoonsi ah oo ay leedahay warqadaasi ma jirto, umana hoggaansami doono guddoomiyaha sharciga ah ee dastuuriga ah ee gobolka Hiiraan annaga ayaa ah ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeel. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dowladda federaalk waxaan u diraa inay sida uu dhaqsaha badan usoo farageliso arrimahan. Mas-uuliyadda guud ee waddanka Soomaaliya iyada ayaa iskaleh. Marka mar haddii state-kii uu fashilmay, leadershipkiisi uu fashilmay, maamulkii meesha ka jira uu fashilmay, muddo 3 sano ah caqliga meesha yaalla uu ahaa aan shilmaan ku raadsanno iyo shaxaad uu noqday ee haba yaraatay waxqabad aanu jirin. Waxaan ugu baaqaa dowladda federaalk ee beesha caalamka in si degdeg loo soo fargeliyo dowlad goboleedka Hirshabeelle sidii maamul loogu samayn lahaa. Dastuuradoo dhan waa isku wada khaynuun waay. Dastuurka Hirshabeelle wuxuu ka yimid dastuurka dowladda Soomaaliya, waana sharci caalami ah oo dunida dhan laga wada aqoonsan yahay, Soomaaliya dhan laga wada aqoonsan yahay, oo looga soo horjeedo dictatorshipka. Marka qodobkaas waa qodob dastuuri ah oo runtii u heelinaya geedi socodka doorashooyinka. Sidaad ogtihiinna, shalay waxaa ku dhawaaqay wakiilkii rasmiga ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka, isaga ayaa ah ninka ilaaliya dastuurka. Saad maqlaysiinna, shalay isaga ku dhawaaqay inuu qodobkaasi uu yahay qodob dastuuri ah oo jaban. Waxaan uga maqala ah sacaad guddoomiye in hawshii adkeed ee gurigooda aad ka qabatay iyo warar bulshada ay isla dhexmarayeen maalmihii ama toddobaadyadii u dambeeyay oo ahaa in adigoo ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Macraale musharax madaxweyne Hirshabeelle aad tahay madaxweyne Hirshabeelle xilkiisa oo kaaga baqay, taana ay kaliftay xilku ka qaado, arrintan maxaa ka jirtay? Wallaahi kulli dagaalka rasmiga madaxweynuhu wuxuu bilaabay markii aan buluurta kasoo noqday, isagoo ujeedadiisuna ay tahay inuu mar kasta uu gobolka keeno nin isaga aanu arkin inuu khatar siyaasadeed uu ku yahay, nin ka dambeeya ama ka liita isaga oo leadershipnimadiisana aa taqaanaan. Marka arrintaas marka waxay keentay cabsi gashay isaga, oo cabsi runtii waxuushnama ah. Marka arrimahaas way jiraan, waa arrimo saxa waay, cabsi badan way gashay, waddankana waa la wada leeyahay. Annaga ambition hortiis ayaan qabay, siyaasaddana waa uga soo horreeyay, hortiis ayaan ka shaqayn jiray. Marka arrimahaas way jiraan. Guddoomiye gobolka soo magacaabay, adiga weli waxaad sheeganaysaa inaad tahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan. Markii adiga lagu magacaabay, waxaan ognahay in xilka aad la wareegtay muddo badan ay qaadatay, isdiidiidna kadibna dad saraakiil ah ay ku nafwaayeen. Mar kalena waxaad diyaar u tahay guddoomiye magacaabistaadiina inay dadku dhintaan, mar kalena xilqaadistaadi inay dadku dhintaan, mase waxaad diyaar u tahay inaad tanaasul aad samayso oo xilka aad weydiiso si dimuqraadiyadda ay ku dheehan tahay adigoo si fiigaada sumcaddaada siyaasadeed ilaashanaya wax walba oo sharci sharci darrahan u tanaasulaya? Waa mahadsan tahay, runtii waa su-aal muhiim ah waay. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino dastuurka, waxaan u taaganahay danaha iyo dastuurka dadka aan matalo gobolka Hiiraan inaan ilaaliyo. Diyaar uma ihi umadeenna in la baabi'iyo, diyaar uma ihi in Hiiraan la kufsado. Arrimahani waa kufsi waay. Ninka maxaan ku rahdaa leaderka u ahna waa nin shilmaan oo uma muuqato waxyaabaha aan ka hadleyno oo qadiyadda gobolka Hiiraan ah. Wax badanna waa isku qabannay, dadkana markhaati ayay ka yihiin. Marka ani waxaan diyaar u ahay inaan u taagnaado maslaxada iyo danaha gobolka Hiiraan ilaa inta aan joogo iyo intaan nafta aan qabo.